haddii aad tahay qof naxdin badan ama qof waayeel ah fiidiyogan ku diran yahay fadlan ha fiirsan. asxaabta intaan fiidiyowga bilaabin arrin ayaa rabay inaan idin sheego. waxaan ogaaday channelka 97% keliya inay fiirsadaan oona channelka subscribe saarin. arrinkan uma maleynayo wili xateer inay ku dhacday qof Soomaali ah. fiidiyowgan waxaa laga yaabaa in uu ka bato views xataa keeni waayo ilaa 40 subscribe. fadlan iyo caday walaaltini madaada channelkana subscribe saar. kaliya waxaa igu filan subscribe-kaaga. fadlan adiga fiirsanaya haatan subscribe saar channelka. waad mahadsantahay. sheekadan waxay ugu dhacday sanado ka hor. waxay ahayd Halloween day haddaadan garanaynin waxaa la dhahaa maalinkii cabsida. habeenka Halloween day waxaan soo gashan jirnay dhar u eg sida bahaaladii oo kale. aniga iyo saaxiibkay isla markaas waxaan kasoo tagnay xaflad waxaana u soconay guriga gawaari aan kusoo baxnana waan weynay. waxaan go'aansanay inaan xaafadda lagu tagno laakiin way suurtogeli weysay saacadii oo nagu dhammaatay awgay. guri agteena ka dhow ayaan albaabka u gargaraacnay waxaana doonaynay inaan la joogno ilaa berito. laakiin albaabka waxaa naga furay nin ka muuqato duruuf wejigiisna garaafeysnaa. annaga maanta oo dhan waa la hadlaynay laakiin hadalkeena ma dhegaysanayn. asiga wax jawaabna nama siinayn. hal mar ayuu hadlay wuxuu nagu yiri xafladda Halloween dhiiga miyaad ka imaadeen? haa markaan ku yiri xilliga mar hore ayuu dhammaaday ee mar hore maxaad ugu soo tagi weyseen ayuu nagu yiri. saacadii ayaa fiiriyey kadib wuxuu nagu yiri soo gala aniga ayaa meela seextiin idin siinayo. kadib wuxuu nagu yiri kor soo fuula. aniga wuxuu i tusay risiis jokolaatadaasna waxay ahayd jokolaata aad u jeclahay. isla markaana waxaan soo fuulay kor si aan uga soo qaato. laakiin xaaladda jokolaato way ka weyneed. waxaanba arkay ninka in guriga ugu jiraan hubab aad u badan, mindi, baangad, seef, nooc kasta oo dad lagu dilo gurigaas way ku jirtay. kadib wuxuu i siiyey 2 jokolaato risiis jokolaato. laakiin jokolaatada ayaa ii darneed. anigana fikir kale ma galin, jokolaatada ayaa iska soo qaatay. markii aan soo degaynay ayaan waxaa arkay saaxiibkay oo dhacay. gadaal markaan fiiriyeyna waxaan arkay ninkii oo gadaal mindiga geliyey saaxiibkii. aniga aad ayaan u carooday, fiir ayaana ku riday, wuuna u gambiyey asiga. isla markiina lugta ayuu mindi igaaga duray. isla markii waxaan isku dayay inuusan iga baxsan. waan fanaanada ayaana ka qabtay, fiir ayaana ku waday ilaa uu ka suuxo. anigana mindidii waa iska saaray, saaxiibkeyna garabka ayaan kasoo qabtay, meeshiina waan kasoo waday si aan isbitaal uga gaarsiiyo. isla markiina waxaan wacay booliiska waxaana u sheegay meesha inooga soo gaaro si dhaqsi ah. booliiska markay imaadeen ninkii way xirxireen. anigan iyo saaxiibkeyna waxaa noo waday isbitaalka. arrinka shoog iyo naxdinta lahaa wuxuu ahaa maalmo kadib ayaa waxaa noo sheegay in uu ninkaas gurigiisa dadka soo daaho gelin jiray isla markiina meesha ku dili jiray. waxaana noo sheegay inuu ninkaas dilay 136 qofood. laakiin nasiib wanaag maanta waxaa la geeyey jeelka. maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday in aan batagin guri aan garanayn. waxaana go'aansaday inaan si dhaqsi guriga ku imaado.